رئيس الوزراء رئيس الصومالي نور حسن وحسين نور عبد أيام ما أنت وح وكو جريو ذي لما قال هذا لندن ودن كبريتن ودورك عشاء الصورة في وكو جري allaha u naxariistee nurcadde ayaa sanadkii qddii waxa uu ku dhashay magaalada muqdisho heeraerkiisa waxbarashada ayuu kusoo qaatay dalka iyo dibaddiisa allaha u naxariistee nurcade waxa uu waxbarashadiisa aasaasigahayd ilaa iyo tiisii jaamacadda uu kusoo qaatay gudaha soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho jaamacadda ummadda soomaaliyeed ayuu ka baxay gaar ahaan kulliyadeeda sharciga allaha u naxariistee marxum nurcadde macadka sare ee booliska ayuu ku qaatay tababar la xiriiray booliska iyo howlihiisa sidoo kale nuur cadde ayaa soo qaatay tababaro kala duwan oo ku saabsan sharciyada dembiyada ilaalinta canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale baarista canshuuraha iyo shuruucda kaleee caalamiga ee arrimaha canshuuraha allaha u naxariistee nuur cadde oo derajadii si ciidan ay ahayd korneel qiyaastii kunsagaaoqo iyo kontonkii ayuu ku biiray ciidamada ilaalinta canshuuraha sannadkii uaaaoqoxdhatii ayuu ku biiray ciidanka booliiska soomaaliyeed oo jogooyin kala duwan uu ka soo qabtay waxa uu taliya ku-xigeen ka soo noqday qaybaha ciidanka gaar ahaan qaybta siyaasadda abaabulka iyo sidoo kale qaybta la shaqaynta xidhiirka caalamiga ah ee interbol sannadihii kun sagaal boqol iyo toddobaatankii ilaa iyo siddeetamaadkii waxa uu sidoo kale madax ka soo noqday xafiiska tababarka iyo qorshaynta ee ciidanka booliiska soomaaliyeed intii uu ka tirsanaa ciidamada waxa uu tababarro kala duwan uu aaday dalal ay ka mid yihiin talyaaniga oo muddo sannado ah oo tababarro kala duwan kusoo qaadanayey sannadihii ilaayoddii nurcadde waxa uu soo ahaa madaxa qaybta tababarka iyo sidoo kale qorshaynta ee ciidanka booliiska soomaaliyeed sannadkii ayaa loo magacaabay ku-xigeenka xeel ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada iyada oo uu markii dambena halkaas uu ka noqday xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada kadib markii tababar laba sana ah uu kusoo qaatay waddanka talyaaniga laguna baranayey arrimaha la xidhiira baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga ah ilaii waxaa uu nurcadda la shaqaynayey hay-adda bisha cas ee soomaaliyeed taas oo uu ka ahaa xogayaha guud ee hay-adaas inta aan loo magacaabin ra-iisal wasaaraha dalka sannadkii labada kun iyo toddobadii nuurcadde waxa uu madaxweynihii waqhtigaas allaha u naxariistay marxuumd cabdulahi yuusuf axmed uu u magacaabay ra-iisal wasaarahii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaas dalka ka telinaysay oo uu hayay xilkaas ilaa iyo sannadkii laba kun iy sagaalkii allaha u naxariistay nuurcadde ayaa door muhiima ku lahaa heshiisiyiintii maxaakiimta islaamiga garabkii casmara iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaas uu ka tirsanaa سند كي لب كون یه ايا کی ایا و حریز وزاری وقت جاس عمر عبدالشیل علی شرماکه و اوم جعابی الله اون حریص نور عده انو نقد سفیر ک سومالی یه دل کتالیانیگ کدیب کلان احمری لب دری الله اون حریص تر حریز وزاری نور حسن حسين نور عده ايا کمی ده حریز وزاریاشی سومری دل ک و حنا نور عده و مرکزی ها شخصی این بدن كسوشقية سياسة دو سوماليا وحانا او سو قبطي حلال كالدوان وقتيه كالدوان واو كسوشقية شقي سوماليا دالكا اي كجرين مرحلة كالدوان رئيس الوزارة نور عده او كوكريو ذي دا دا دي داد سيدة دماتكا ايا ورر سو بحيا في اي شيغي ين ان تدبادي اسبتال كويا لا ودن كا انجريس كا دا لندن او كلاح ننسنا عابوغا عدر كورونا فيروس او دوني دا كفافيا محمد عبد حسن ايد لرنا هي هاي magalada mkdico